Ronaldo waxay ciyaar aad u xiiso badan oo xamaasadaysan anaga degmada Hadaftimo ee gari laba ninka wada qosliso galabta halkan waa laga guuleystay laakiin dareenkayga hadaan u cabirno waxa ay ciyaar aad u wanaagsan u xiiso badan oo xamaasadaysan waxaan rajaynaynaa sidan anaga ka adag oo ka wanaagsan inaan soo noqon doono insha Allah Raxmaan Raxiim halka waxa uu nimi waa match matchkaas aan kula ciyaarinay degmada baran badiyaabo waa baxdeendii waxana kuru kuru iyo dhidid bay iska ahayd laba magaalo istijaabinaysay marka waran bayna raacday guushii maashka dambeeyo guula dambe insha Allah